السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسان خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دواد برنامج كنا دور ريمو وحان كويكي دور ناقض بردورو كساب سندوني دا كوبا داعكتا هدي انو عصوبتا داواد فلا سبسكرايب نو سارسي شارقرة صحيب بدين اللو داقا دا من تيم بلاقن قولي رقليا البدقو ماد سنتي سيادوكو حرانتين بارتنا دوني دا عيارها تيوم انو كوبي لوني nadiyo kubadda cagta ee Chelsea habeenkii xalaytay way guuleysatay gool muhiim ah oo ka gaartay kooxda kubadda cagta Lille halug ayayna siiliganeysa wareega xiga taasoo ka dhigan in lugta dambe ay u fududaan doonto maadaama howlgal wanaagsan ay qabteen ciyaartii ka dhacday Stamford Bridge laakiin arinta dadku dhanba soo jiidatay waxay ahayd in ninkii ugu qiimaha badnaa 97.5 milyan oo ganiga Sterlingka lacagii lagu keenay 150 milyan oo euro ninkii Romelu Lukaku ahaa oo kursiga kaydka liinta ku cabaya su'aashaasi ama xitaa arinta uu sameeyay ninka Thomas Tuchel dad badan baa wax iska weydiiyay oo su'aalo laga weydiiyay Tuchel lafsadiisa wuxuu ku sheegay daal iyo waliba xitaa ninka umuro kale nolol dhibaatoonayo laakiin dhaxalaytoro falanqeeyaashu sidee bay kaga hadleen Fabio Capello kale tobri hore ee kooxda Real Madrid iyo kooxaha kale soo maray wuxuu sheegayaa ninkan isagu inuusan asluub ahaan la qabsan karin kooxda marka la eego Conte kontrataagi iyo waliba xitaa masaxooyinka wareejiray iyo waliba qaabka ninka uga shaqeysiin jiray halkan ma yaala bulay in badan bay kubadu wareejinaysaa min bidix ilaa iyo midig inkastoo markaasi kubadda dejinta xalay toran aragnay taabashada ugu yar goosha ay ku gaarayso marka ay build up soo sameeyaan ama kubadda ay soo dhisaan waxaa jirtay markaasi J. Cole isaguna kula taliya diirada inuu saaro garoonka gudihiisa isla markaana uu noqon karayo haliyay haliyada kooxda kubadda cagta Chelsea isla markaana Drogba labaad uu isagu noqon karayo laakiin weerar kale wuxuu kaga imaanayaa Daily Mail iyo waliba xitaa The Sun heer warbaahinta qaar ee waddanka Ingiriiska isbabarriga ay ku sameeyaan inta jeer uu taabtay kulankan iyo waliba xitaa inta jeer uu kulankii hore taabtay waxaa soo dhan buuxay ahaayeen waxyaabaha muujinaya cadaadiska saaran Romelu Lukaku iyo waliba inuu galay dagaal aan laga guuleysanayn ninkan isagu inuu galay dagaal adag oo aan lagu guuleysanayn markii weerar adag uu ku qaaday macallinkiisa isla markaana afkaraan uu dhaliilay laakiin markan haddii manduumada kooxda kubadda cagta Chelsea ay guuleysato ama nidaamka oo shax kale isagu soo bandhigay sida xaaladooda kale ah shaxdigu ku guuleysto laysma weydiinayo Romelu Lukaku maxaa loo ciyaarsiin waayay laakiin marka uu dhibaatoodo ninkii Thomas Tuchel ahaa shaxdana uu bedelo weliba ay guuleysan weedo waa marka la dhaliilay wax laga sheegayo la leeyahay maxaad u bedeshay maxaad u yeeshay laakiin markan waa tahay mar walba u toosan tahay cadaadiska wuxuu isagu ku sii badanayaa Romelu Lukaku Romelu lafsadiisa waxaad moodaa warbaahinta qaarna ay ku tilmaamaysaa inuu isdhiibay ama xitaa uu yahay mid aan isku day lahayn oo aan soo noqonayn bartamaha garoonka imanayn kubadda qaadanayn saaxiibadiisa kubadda markaasi aanu markaa la wadaageen yacni laacib laba jeer taabanaya qaybta hore dhanba ciyaarta dhanba toddoba jeer taabanaya wuxuu ku tusinaysaa waa leeyahay ninkan xaaladda uu ku jiray kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea sida markaasi uu isku dhiibay iyo duruufaha markaa ku gadaama marka xalaytoole weerar adag baa markaa loo geystay ninkii Romelu Lukaku sababo ku aadan waqtiyadiisii ugu dambeeyay waxa uu la yimid iyo xaaladda adag ee hadda uu ku jiro wararkoodan waxay tilmaamayaan Romelu Lukaku haddii sidan xaalkiisu ku sii socdo dhibaato adag bay ku noqon doontaa sida kelmaddu macno u leedahay bal laga yaabee in mar kale la iibiyo heer Thierry Henry isagu ka shakiyay su'aal la isweydiiyo haddii Chelsea ay ninkan afkaar ahaan u soo iibsatay mise ciilkii Haaland dartii bay u soo iibsatay macnaha Chelsea ninkii intay soo qaadan Haaland bay raadinayeen halan baa markaas ay soo waayeen way u tageen ninkan way soo qaateen sida kelmaddu macno u leedahay wuxuu leeyahay yaa eegay yaa tahliiliyey yaa markaa bixiyey amarka lagu keenayo haddaad la guuleysan karin ninkan sidee ku ogolaanaysa adigu inuu ku yimaado waxaa soo dhan buu ka hadlay adiga Romelu Lukaku maxay kula tahay waxaan arkay warbixin dheer oo laga diyaariyey nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo macallimu Mikel Arteta kulamadii ugu dambeeyay sida kooxdiisa markaasi u dadaalayso sida counter-attack ay u sameeyayso build-up-ka quruxda badan ee kooxdaasi ka imanaya dabcan Arsenal bandhigoodu waa ku cajibinaya sida kelmaddu macno u leedahay xidigo daayaro lagu dhisay waliba cajiiba dabcan dadka qaarkii way isku khilaafsiin xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Arsenal tusaale markaad aragtay warbaahinta asoo kale xidiga ugu muhiimsan waxay ku tilmaamaysaa wiilka Odiga warbaahinta qaar waddanka Ingiriiskan waxay sheegayeen inuu isagu noqon karayo kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal heer toddobaadkan la isku tuurtuuray isla markaana la yiri kabtanka qabso xidiga qaarna ay diideen ninka markaasi Arteta ayaa soo baxay sidoo kale isla markaana wuxuu ammaan ugu qabay Odiga wuxuu ku sheegay inay jecel yihiin cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuxuu sheegay inay jecel yihiin xidiga kooxda kubadda cagta ee madaafiicda wuxuu sheegay xidigan inuu leeyahay sifooyinka qiyaadada ama sifada laga rabo xidiga hogaamiyaha sidaas daraaddeed ninkan ayaa tahay cajiib isagu isku soo bandhigay baa leeyahay
وركا قارنا وحي تلماميان إن كان ويا حدق آد أسامين بدن لكن هو بال سد هذا حدق أو أسامين تبدن كوحدة يوكم ديا يسيدا كلمة دو معنا ولا داي اسمي درو إيبو كاي ساكا كدب إساق عيا سوسة دهيني بال هادو حدر كيسان بوس عصوب إن لو هندي سي نينكي اسمي درو أها أورر كامويري هم فيغا لغا عيار سينيو طبعا نينكي أها أودي قارنا كرياتيف كو يساقو نقونيو نينكي واحد أركي كريسان كورو مدو واوين markuu isagu cadaad iska saaray laacibka burburiyaha kooxda ka soo horjeeda sidoo uga faa'iideysanayo marka kubad laanay tahay iyo waliba marka kubada haysto kooxdiisa sidoo ugu dhaqdhaqaaqayo masaxooyinka kala barka ee ciriiriga ay u dhaxeeyay difaaciida iyo waliba xidigaha burburiyaha dabcan waa wax cajiib ah oo ninkan markaasi lagu aamanyo sidoo kale Arsenal rajadeedu aad baa loo sareysiin inay u soo baxdo koobka UEFA Champions League galin kamida macnaha waxaan arkay qaar kamida Carragher oo kale wuxuu sheegay fursad weyn inay haysato xitaa Manchester United ay ka fursad fiican yihiin Arsenal inay ku guuleysato kaalin koobka UEFA Champions League dabcan rag badan inkastoo Verdin uu ku raacsanayn laakiin rag badan oo qubarada dunida kubada cagta ayaa qaba in kooxda markaas Tottenham iyo xitaa Manchester United labaduba ay ka chaanis badan yihiin in ay ku soo baxaan kaalin koobka UEFA Champions League Arsenal adigu kaalintee bay ku dhameysan kareysaa baad is leedahay Emma nadiga kubada cagta ee Manchester United Atletico qayb ka mid ah baan ku soo koobi doonaa warbixintan iyadoo faahfaahsanna barteena Facebook ayaa muuqaal ahaan uga daawan kareysa hadii uu rabiraali ka noqdo dabcan nadiga kubada cagta Atletico caawa waxay garoonkeeda Mwanda Metropolitano ku marti gelin doontaa nadiga kubada cagta Manchester United waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan kulan dhadhankiisa gaarka uu muuqdo kulan cajiib ah kulan unbelievable sida kelmaddu macna u leedahay Atletico waxay wajihi doontaa Saruq Madeira Cristiano Ronaldo mid ka mid ah mucjisooyinka dunida kubada cagta taariikhda soo maray iyo waliba laacib garoonka Wanda uu arkaya inuu yahay gurigiisa oo kale macna goolasha uu ku dhaliyay waqtigii Madrid waqtigii Juventus awana su'aalo kale baa laga keenay doonaa rekordkiisa miyuu wax kale ku darsan doonaa nadiga kubada cagta Atletico iyo waliba Manchester United duruufahooda baan eegi doonaa marka leego waqti qurux badan kuma jirto Atletico kooxda garoonka caawa lagu ciyaarayo si la mid ah Manchester United macnaha Atletico mustawa xidiga intooda badan hoos u dhacba ka muuqda marka daragtid xidiga lagu magacaabo Joao Felix waa super qiimo weyn marka laga soo bixiyo la filay Miller inuu gaari karayo Suarez sidii hore ma aha waxaad arkaysaan kulamada qaar inuu fiican yahay kulamana xitaa tobare Simone isku dhacayaan sidoo kale Griezmann dhaawacyo iyo waliba xitaa la qabsilaanaya haysta kala xidiga difaaciid inta badan way ka dhaawacan yihiin mashaakilo bil jumla ay qabtay kooxda kubada cagta Atletico waadna garan kareysa duruufa xitaa Levante inuu ku horgool daro inkastoo Levante ay tahay koox adag laakiin haddana nadiga kubada cagta Manchester United marka daragtay lafsadeedu ma aha mid wadadeedu ubax uu ku firaashan yahay fiiri nadiga kubada cagta United wadadeedu qodxaba dhibaatooyin qolka labiska xidigo isduqeynaya mashaakil bil jumla Cristiano iyo waliba hoggaanka kabtan yaa noqonaya waa duruufo baryahanba laga tilmaamayay guriga United dhibaatooyin adag baana kooxda ku gadaaman sida kelmaddu macna u leedahay oo la tilmaamaya Manchester United inay la dhibaatoonayso okay nadiga kubada cagta Manchester United xidiga badan baa ka maqan United Cavani baa ka maqnaan doona laakiin lafsadeeda Atletico kale Carrasco iyo Lemar labada xidiga ugu muhiimsan darbaaxa weyn bay ku noqon doontaa waa labada xidiga mustawa fiican iyo ku jira Atletico mustawaheeda cadaadiska oo soo dhaweyn ba marka laga dareemayaa counter attack oo kale culays badan ba marka diyaarinta kubada ka haysta sidoo kale jawiga Man United lafsadoodu isla qabsilaan iyo xidigaha shaxda ku ciyaari waadan garaneen iyo mashaakil kale waa duruufo iyo waliba dhibaatooyin ku cadaadaysay nadii kubada cagta United Janis wuu haysta kulanka inay ku guuleysto si la mid ah nadii kubada cagta ee Atletico ciyaartan oo faahfaahsan falanqayntoodu barteena Facebook ayaad ka heli kareysaa laakiin si aan u soo koobno natiijada laba gool iyo gool nadiga kubada cagta ee United miyaa ku badin kareysaa mise Atletico adigu noo soo saadaali shalaytan waxaan aqrinay warbixin dheer oo ku saabsan shabakada AS ee waddanka Spain warbixintaas waxay kaga hadlaysaa nadiga kubada cagta ee Real Madrid iyo waliba madaxweyneheeda kooxda Al Malaki Florentino Perez dabcan shabakadu waxay soo xiganaysaa dhacdo dhacday sanadkii 2003 nadiga kubada cagta Real Madrid horta waxay doonaysaa qorsheeda Mbappe inay gabagabeyso xilereedka sidoo kale waxay doonaysaa in ay Haaland u tagto ay tiraahdo sanadna sug PSG uga soo qaadano Mbappe sanadka ku xigana adiga aan ku keenno sanadka 2023 marka la eego dabcan nadiga kubada cagta Dortmund wiilka oo ka tirsan yahay Menariol iyo waliba xitaa maamulkiisa hadda waxay diirada saarayaan sidii wiilka uga bixi lahaayeen shabakadu maxay ka hadlaysaa marka waxay ka hadlaysaa suurtagalnimada wiilkeen la afduubto ima Man City ima marka Barcelona ima kuwa kale laakiin Barcelona afduubashadeedu dhadhan gaar ah bay u yeelaysaa sababtoo ah waxaad xusuusataan sida AS bay ku warramayso iyaduna ay warbixintay lagu qoray 2003 Barcelona waxay heshiis la gaartay ninkii David Beckham
heshiiskaasi Beckham lama gaarinay maamulka Manchester bay la gaareen halka Perez uu isagu laacib kalabsadiisa la gaaray markii ay daabaceen nadii kubada cagta Barcelona nambarkii 7 loo istoradii la dhigay iyadoo heshiis laacibkiisan la gaarin Beckham ayay isku dayeen la hadlaan laakiin Beckham waa diiday Unitedna waxay u sheegtay Beckham in Barcelona heshiisay la gaareen isla markaana la iibinayo laakiin wuxuu sheegay inuu san doonaynin halkan salaab weeri si Real Madrid heshiis u la gaaro kadibna halka isagu waado laakiin darbaxadu waxay ahayd kadib markii nadii kubada cagta Madrid aysan ka fiirin marna dhanka kubada cagta ay ka fiiriyeen dhanka dhaqaalaha iyo quruxda wajigiisa iyo sida uu soo jiidan karo bulshada in Ronaldinho waxay ku tilmaamay mid foolxun isla markaana aan dhaqaale fiican ku xadu keenin kareen laakiin way mid Ronaldinho Barcelona isla markaana wuxuu ku qasbay Real Madrid in garoonkooda ay ugu saacabtamaan macnaha in dhacdada oo kale ay soo noqoto Mbappe uu isagu qaado oo Mbappe isagu aado Real Madrid halka halan isagu aadayo Barcelona isla markaana wax kasta isbedelaan oo haddana mar kale inay u saacabtamaan lagu qasbayo al-malak ama muluk ay ka baqayaan maamulku sida shabakada AS aanu ka soo xiganeyno ee waddanka Spain adigu maxay kula tahay